هديكو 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 قربا عايز كردين habeen wanaagsan saaxiibyal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogoreysi ee aad ku kulmiye magaalada Muqdisho wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka laabi wanaagsan saaxiibyal waabeen ma khamiisaysi bixayso jimca ayaa soo galayso taariikhduna waxay ku beegantahay 19 bisha 10aad sanad 2023ka wadabada caawa barnaamijka xogoreysi aad ku maqli doontaan waxa kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan qaar kamid ah mucaaradka maamulka koonfur galbeed oo maanta magaalada Muqdisho ku shiray iyadoo ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baal maray heshiisyadii ay la galeen hadaba waxaan eegi doonaa wixii bay dhab ku qabsaday sanad ka hor dadka heshiiska soo gala ana kamid ah meeshaas heshiis furfuran kama dhicin qolo diyaarad xamar ka raacday hotel ku degtay meesha maxbuus ku ahaa 17 maalmood hal hotel ayaan ku jirnay laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bokol waxaana uu halkaasii kaga dhawaaqay wajiga labaad ee dagaalka lagu la jiro ururka Al-Shabaab mucaaradka Puntland waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland uu qorsheynayo muddo kororsi iyadoo uu wado kicin dadweyne una ka wado deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe Allaahu naxariistay waxa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay abwaan Grade oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed si weyn lagu yaqiinay bahda fanka dhexdooda iyadoo abwaanka uu maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wadabadaasi qodobadii kale inagu soo korrinta barnaamijkeena ku guda jirnaa aad maqli doontaan saaxiibyal xubintii kala maanay sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena mar kale iyo xuquureys hagaag saaxiibyal marka la kulantay haboon ayaad leenahay hadii aynu ku bilowno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bokol waxana halkaasii uu kaga dhawaaqay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dadka reer Xudur ay ku amaanan yihiin sida ay Al-Shabaab ay ula dagaaleen oo ay deegaanadooda uga saareen iyadoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay xudun ka dhigan doonto dawladda dhexe degmada Xudur ee gobolka Bokol si deegaanada ku hareereysan Al-Shabaab looga saaro waxana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si weyn Al-Shabaab looga saari doono waxana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab doorka ugu weyn looga saari doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo madaxweynaha uu hadalkiisa sii raaciyay in dagaalka loo midoobo si loo hormariyo deegaanada laga saaro Al-Shabaab oo dadku ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabaha kale ee arrimaha bulshada. Ciya ayaa loo cilaa dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamadaay dadka ayagaba taagan oo ayaga naftooda iyo wiilashooda iyo qoryahooda intii ay haysteen naanka la soo istaagay dadka muhiimadda koowaad iyo toortabinta koowaad leh in la garab istaago waayo dadka xudurna waxay ka mid yihiin dadka Koonfur Galbeed ee sidaas yeelay ee banaanka u soo istaagay qadiyadooda waa kamaad cilinayna waana bogaadinayna waa jecleen inaan la joogno oo la kalo emergencies la anaga dhanba aan ku wada jirnaay meelo kale oo emergencies ay nooga soo baxeen aan ku qararayna laakiin Ilaahay idinkii waa soo noqonayna waana joogayna magaalada muddo aan bari iyo laba iyana ahayn oo ka badan ayaan intaan degnaan joogi doonaa diyaaliyara anagoo farxadda guusha soo socota ee khawaarijta laga guuleysto doono oo dawladda Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka oo la jirta iyo dadka ee deegaanka iyo maamulka deegaanka iskaashanaya
قولها أي مردو شباب أي كين دونان واسكولا وذا ذبال ديج دونا هلكان وان اسلو ذا جوج دونا إن شاء الله إلهي إذن كيس هدي عن أصول نقضه مامل كا دولة قبلات كا دولة دا كفر قلبات قلوه ذا وزير ذا إن أمان تحضر جوجتان أستان واي فرين وادريسا وحي أدريسا دات كرير كفر قلبات ملك السوء جوجان وحي فرين أدري دولة قبلات ذا كالي دبعا dowlad goboleedka galmudug ayaan muddo soo joogay maalintii aniga aan tagay sitamaanka bacdi madaxweynaha xukuumadda wasiirada wasiirada inta isugu yeero dhahay maanta golaha wasiirada maanta laga bilaabo fasax waaye nin walba deegaankiisi ha aado wuxuu ka qaba karaa ka qabto dadkiisi hala noolaado meeshii maanta shabaab laga riixaba ha tago ciidanka hala socdo ha arkeen mas'uuliyiintii madaxdi inaanay xafiisyo iy ee ku dhishinay guri aanay dhex fadhine ay dadkooda la joogan ha arkaan fariintaas unaan anigana idin leeyahay ee maamulku uu socona waana loo baahan yahay laakin mas'uul kasta ama xil dhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama muxuu ahaa sheekh caalim ah oo dadku ay muxuu ahaa yaqaanaan ha ahaado ama ganacsade la yaqaan sidaas oo kale ahaado nin walba deegaankiisi iyo dadkiisi inuu dhex istaago oo ilaahiye waana kana gurihii ma fadhino aan iska kicin cadowga nacaska ah oo maxaan ku raadaa inagu daahayo dhowr iyo toban iyo tobanka sane muxuu ahaa inala joog dadka ha loo dhimriyo ha loo sheego xorriyaddu in aanay shabaab dadka waxay u sheegaan shabaab meelaha aan joogno annaga amniyaa ka jiro meelaha ay joogaan amni kama jiro amni ka jira amniga xoolaha waay xerada tirada ariga ah ood adiga aad leedahay waraabaha waa ka ilaalinay dawacada waa ka ilaalinay bahal kale iyo wixii intaas ka weynoo dhan waa ka ilaalinay tuug waa ka ilaalinay inuu inta yimaado neef ari ah xerada kala baxo ama arigo meel daaqa iska wato laakiin adiga cawada marti hadday kuu timaado xeradaad galay meelaad kasoo qabanay waa biraynay soomaa adiga ammaankaa ma ah laakiin inta kale ammaanka yihiin xoolahaaga شباب ساسواي انت كلا دودتك امانك سي اسان امان لغا اهين ميقاي قورعين ميقاي دلين ميقاي وحيان مقعيس واي قدو ما اذان وحسوس راجل وذات دق مدى تيقلو معلم سغاشن ادور جر اهاي او ولي بس نولوشي سمعاني دوكس سو اهاجري دق مدى تيقلو كو قورعين ناين محوا هاي لابكون ايو يسدحي طبنكي يلابكون افري طبنكي بدأي معسوس ده ninka sagaashan jirka oo cimrigiis maanta 20 sano jir ila maanta la dilay inta u dhaxeysay macallin dugsi quraan soo ahay qofkii intaas ku ixtiraam waayo da' ku ixtiraam waayo oo quraanka kariimka ee sharaftiisa ku ixtiraam waayo amaanka laga yahay maxaa waayo iyo cidow amaan usugu kara yaa waayo sheekhaas allah naxariistay waxa waayo mayow dha waxaan sheegaysiin nimaya waxa jira maana raali ahad u dhahay intaas ay ku dilay شياطين وهاي تاريخ الإسلام كي تاريخ أمضاه وكرنة أمضك است تاريخ وعلى ذا شياطين سيد أنا كرائك سبحان خوارج دين تكب حذي ضد نماذا كب حذي ضميرك بن آدم ككب حذي أمضاه ذا وعك سبحان ملك سجوران قوة سيك مديين دين تمشي كجوران علماء ديني النشأت in la la noolaadan anagaaba soo aragnay oo taabanay inaan la la noolaa karin nimankaas wax isukaan ag yaallo malaha wax isukaan ag yaallo wiilasha soomaalida ah waxa waaye mabda'aas qalloocan inay ka tanasulaan oo 20 million ee soomaalida ee soomaaliya ku nool waxa ay rabaan iyo nolosha ay rabaan ay la aqbalaan la qaataan waaye kiisaas yeelaha wiilkayni waaye waa soo dhaweyneyna kiisaas yeeli waaye cadow waaye waa iska dhicinaynaa halka cadow oo ummadda ay leedahay waaye waxa ay nagu dhibaan waxa ka mid ah annaga qaraabo weli nala yahay ninka shabaabka dad badan oo annaga naga mid ah qaraabo la yahay ninkaas shabaabka qaraabaduna waa tii isku naxariisato isku ilaaliso isdifaacdo oo maxaan ku iraahday isku dan ah oo isku degaan ah oo isku sharaf ah nin hadduu ku arko inuu ku gowracmo diyaar u ah maxaa wax kale idin ka dhaxay maxay yihiin
أضيع ويل كي يا مش جلس هذا عودي ولا صاحب لا وحينا محواي وا يعني مذا ده صاحبك وهاي وا جيل إلى شجر سكول كان سلطة جيرني لما كان صاحبته نما ماله قرابة نما ماله ويل والد ما أقول سنة أي جالس أقول سنة بحاله وهاي بحاله هو جالس أقول سنة بس يعني نقول كتسو منه نقول سرير يعني أعلنك أو أبدو أنت اللي يراد يا لسوء أبو يسن حرد لصوك شيء واكو قرحنا واكو الدلا ويلا الشيء نواية نمنا نقدو الصدي حابا كتلك تي دبكو كشدا وعان ربا وما أنت يسوي واجعلانا مرة مرة كميدة إنا نما أرد ميل ميلاح كميدة مقادم لشوء يويرا رايين واسهميين واكسو وريقين واكسو وريقين الباب كإني إنك جلي كرين وحكست على ذي سمايان الباب كإني إنك جلي كرين يا أركان أنت ماشي كوريجا وحأكن الباب ير أو جدار كيالو أو ير أو برا أو ماشى جان يجتالي ربيرو ماشي كتالو أنا وردينين كرب وردي حقي حق على أو وساري هاي لكن الباب فرن أو عادي لو استعماله معه والباب لو قلت لك الامرجنس هذا على العلا إن لا جبح أو قلوا إنك أمني إيدان ماشان الباب هلق سنة الباب كي مالين لحننا لحوين آئس السورة مت كمده أقول رأي أو رأي قدال كررا الباب كي انت سوء استعوى حبت كسارو اسخرحي سي الباب كاس أو أفر قع الباب كي يدرب يكون هذا واكلا بعين شنتي كلو أرديس ماشي كسو مشي ويل كاس نم أو دلن يرد نفتي سمحانو هنجي الباب إنه فرو هذا هو يا أباد علي وين إورال الله نوي واي ما شاس أسوي مطلع نن إوام أنت سؤال لك يعني نمك ما ضح كقلدي مسك حدا كقلدي ما شاس جرسي شن تجش ما شاء ما شاء الولد قالمي ما شاء سي سي تي في كاميرا يسافر حلا المال والبلوغ والب نمن استاف وقر صارنا ونمن ما ضح ما شيء جوجر صارنا أيالله دقالي ما شيء كولد قالمي حبدي مت كم مت أ وادا وعمي تلفون وقال الله كيما الحظ وهاي وامن تلفون وقال الله واسع له دي جساف لوك متنالك دي جساف فلا لا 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 قطعي ما تقدر واسع له مرجس استاجع حبذور ردا مر تلفون وقال الله واسع له اسمه أوجا سو أسعد والله وده قال ما حبذور ردا يقبل فواد عيله دي جاد ما ذي تاسم حي دليل وتهاي ويلش إن صوت دراجيو إن مندوري دراج الأساسية حنوك إن دريمي حنوك بركون الدريمة إن حارستنا ما الدريمة هاي نحارسك مجرتو ويلش على أرك يسال إسقرحنا دتك جورعة أو وحينا ساس وهاي والصاد دراجية أيوة دراجية سن عم حوا هاي أي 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 ساس وجوه مركن لمن حا علوة أو يعني لجوية أو عن ضد نما يدين يدجان أو حبك فلين وايا نمك وحول بون هاي إنه ما أنت لنا عندي جناينا هدان حنو حرقفير أي نقد حيسي لنا عندي جناينا هدي عن حو هاي واحد كلا سياسة إيو باور إيو كرسي إيو أن كوهان قال تاجين لأن ور مال كرسي الوقات أو مسؤولية نمدو دت كان مشرف يهيب إنك سو مسؤولية إلهي دت اللقاء هذا كتب جامعة عن تكرك الله صار أنا دير الحين هدنا ور عليك حاجة مسؤول كل نقطها نندو منا أيو أفر لا تكسع عبسنا أيو أو دت كأو مسؤول كأو أيو أو دارته شيء كذا أيو تيجي كرين أو حاله ده هو ده هو أيو ظروفته ده أنا لسه أركي كرين ولا نورا كرين مسؤولية ده سبحان الله دهاننا محام معنا إلهي مالن أي قرحان تهاي مسؤولية هيبت أي شرف تهاي يا صوص صعد إلى إدنكس نمن كان عقبت ده أنسكن لي حنو سداس دراديد جود أهان دتك رير كوفر قلبت قار أهان قبر كبكول سي قار أهان دك مدر حمدر أه ما قال مدر حد قبر كبكول دتك كنول شرف إيه هي بدأ إليهن بقادين يا أمانا أسود جيدين أدمان وحارمنا ماشاس فرسك وحقوش الله ونفتعي هكسي ديريوا دليل مليهدين رير بقول بدان قاران رير حضر دليل ملهدين رير كافر قال بيت سيدو قال دليل ملهدين لكن وحنا يقول صار نقول نقول إن هذا الحواء أنت على جسدي داري على جسدي داري أو محمد كذا داري هري
هلاص يدقدق وهلاص عذوان مركلة مركلة عادي عاد أيام إذا قوم هاد عرنا وإذا بقادنا وفي عنتين دقال كيدن عاس إلهي إذا كسوا كسر لماضي لبدان دولة كبرت كافر قلبت يوم حانكر هذا جبلان وكسر ذا أيجنا وكسر ذا أيام ربنا إنا سووا الحوج نسون ما جبلان متجي كرنو عدان وكافر قلبت حريم حياة برا وكسر بالله إذا محانكر هذا كوجي ربنا الرئي يوم مشهد أن كهلين يو ييد يوم حانكر هذا يعل برد وحواية كافر قلبت واي marka ina koofur galbeed xoreynana waajib inuu tahay shabaab ka madax banaanaato meeshaas ila meesha uu galbeeso waa qodobka labaad si aan Jubaland oo deegan Soomaaliyeed ayadana ay u xurowdana waa in xoogeen u geyno waa dagaalmo haysa waa xurubo haysa laakin xoogeen aan u geyno koofur galbeed waa ina xoreynaha hadana kama talaabsa karno ka talaabsiga aan koofur galbeed ka la taabtana Jubaland aad ciidanaan u dhan waxbaan u dirnaa laakiin waa maxay diyaarad ku qaad maxaan ku raadin markab soo saar badda ka soo wareej iyo wax la mid ah laakiin anagoo jidka ku socono oo ordeyno qalbkeena wadano yaan rabnaa sida aan u leenahay Hiiraan ayaa koofur galbeed xuduud la leh xuduudda Itoobiya laga soo bilaabo ilaa maxaan ku raadaa shabeelada hoose lagu tago Hiiraan ayaa ku teedsan galbeedka Hiiraan guriba oo wibiga shabeel leh qoraxsinkiisa inta ah oo wari shabaab ku dabeeyo ayay ka soo xoog ka soo saareena saan u soo soconana laba talaab ka bacdi waxaan ku jirnaaba gobolka Bakool iyo gobolka Shabeelada Hoose aan ku jirnaa insha Allah ilaahay idinkiis barnaamijka iyo qariitada oo guusha waa noo wada degan tahay intaan la imaaneyna intaan la fadhiisaneyna intaan la imaaneyna degan kana xudur bay dabo yaani dalkaan dhamaan la iimaaneena la joogina meel walba dadka Soomaaliyeed sharafta badan ee dowlad goboleedkan ku nool waxaan leeyahay waa dadaasheen bilow fiican aan joogtiin aan si xoojina annaguna xoogeena aqligeena waa idin la garab taagnaa waana idin la joogina orda socda ee dagaalama ee saasiyala idinma dhahayna ama xogagaas maxuu ahaay rasaasta iyo xogagaas ciidanka idin soo dirna idinma dhahayna waa idin la joogina kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ka kalana siyaasinta mucaaradka ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan iyadoo ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan kulankooda waxana ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baal marayo heshiisii uu horey ula galay iyadoo ay ku eedeeyeen in madaxweynaha uu qudareynayo muddo kororsi inuu u sameeyo dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waxana ay kaga digeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi u sameeyo dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah iyadoo ay qodobo dhowr ah ay ku eedeeyeen in uu jibiyay madaxweynaha tan iyo markii ay la galeen heshiiskaas waxaa qayb ka ah xubnahan mucaaradka ah ee Muqdisho ku shiray xubna siyaasiin ah oo ka soo jeeda koonfur galbeed ahna mucaaradka madaxweyne lafta gareen iyadoo ay sheegeen xubnahan siyaasiinta ah in madaxweynaha uu doonayo in uu muddo kororsi ugu sameeyo isagoo ku mashquulinaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab qodobo dastuuri ah iyo qodobo kale oo ay la galeen oo heshiisii ahba na uu baalmarayo hadaba Cabsataar Xasan Cali oo ka mid ah mucaaradka koonfur galbeed sidoo kalena ah murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed ayaa wax ka weydiinay xubnahan mucaaradka ah ee Muqdisho ku shiray maanta gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfur galbeed ee warmurtiyeedka soo saray waxaana uu ku eedeeyay in xubnahan ay Al-Shabaab garab u yihiin oo ay ka soo horjeedaan dagaalka Al-Shabaab looga saaray deegaanada koonfur galbeed waa kan Cabsataar Xasan Cali waa maasantihiin idaacadda kulmiye xiriirka aad ila soo sameeyseen waxaan la soconaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ka degay magaalada Baydhabo halana magaalada Baydhabo uu joogay saakana uu tagay barqadii magaalada Xudur galabtuna uu ka soo laabtay magaalada Xudur oo magaalada Baydhabo uu ku soo laabtay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
wuxuu wadaa dagaal al-shabaab ka dhan ah oo haaki ka socday gobolada dalka Soomaaliya qaar kamid ah kiyaana ka bilaawday deegaanada Koonfur Galbeed wuxuuna ka bilaawday gobolka Bay iyo gobolka Bakool oo maanta joogay oo degmada Xud oo maanta joogay marka dagaalkaas Soomaalida dhan ayuu xal u yahay nimankan 17 sano ayay wadanka Soomaaliya joogeen fikir ahaan iyo dhaqaale ahaan waa kubcin shantii sano la soo dhaafay oo madaxweyne farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya aad ay u xoogaysteen dhaqaale ahaan meel kasta ay anshuur ka qaadanayeen marka hadda waxa ku socota go'doomin waxay u jabaayaan military ahaan ay u jabaayaan dhaqaale ahaan ayaa loo go'doominaya marka dadka Soomaalida dawladnimadooda inay soo ceshadaan waxa maaragtay fursad siinaysa in nimankan dalka Soomaaliya laga sifeeyo abaabulka ka socdo gudahan Koonfur Galbeed ka waran madaxweynuhu dadaalka ugu bixinayo iyadoo maanta uu tagay xudur sidoo kalena uu sheegay inuu ku noqon doono diyaar garowga Koonfur Galbeed ay u gashay dagaalkaas sidoo kale muuqda Koonfur Galbeed saraakiisheedii xero la yiraahdo xerada lixdanaad ayaa ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed oo militariga Soomaaliya base u ah ciidamada Koonfur Galbeed maamul Koonfur Galbeed uu leeyahay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo ciidamada AMISOM iyo dadka deegaanka dhamaantood waxay wadaan awaabul waana u mahadcelinayna abaawulkaas ka cabsataar ahaan fikirkaas lagu xureynayo dhamankaas aad baan ula dhacsanahay marka laga reebo musharixiin oo horey Koonfur Galbeed wax ugu soo ahaa oo gudoomiyaal baarlamaan soo noqday oo kamid yahay Maxamed Sheekh Osman Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sharif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed soo noqday oo aad ula yaabay inay diidan yihiin dagaalka Al-Shabaab ma garanayo danta ay ka leeyihiin diidmadaas hadii aan ku socono arrimaha howlgalka intaanan arrinkan siyaasiyiinta gelin bal ka waran diyaar garowga ay Koonfur Galbeed u gashay ciidan ahaan military ahaan iyo doorka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda looga baahan yahay inay ka qaataan dagaalka Al-Shabaab looga saaray deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa ku sheegay way diyaar garowday qabaailaadka dhamaantood waxay diyaar u yihiin inay nimanka iska safeeyaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waa la diyaariyay ciidamada AMISOM ee ku sugan Koonfur Galbeed waa diyaar militariga Soomaaliya aagaas jooga kan gobolka Bakool jooga iyo kan gobolka Bay jooga dhamaantiisi saraakiisho militariga hor joogayaasha u ah labadaas gobol madaxweynaha Soomaaliya way daf kulmeen imkaaniyadkii u baahan yihiin waa la siiyay wax kalena waa u dhiman yahay amarka madaxweynaha ayay ku shaqeynayaan militariga Soomaaliya ee jooga Bay iyo Bakool iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hadeertaan xukunka haya. Cabsitaar sidee doorasho loo qaban karaa iyadoo howlgallo ay ka bilaabanayaan dhawaan deegaanada Koonfur Galbeed oo wajigii labaad maanta looga dhawaaqay xudur? Qorshihiina samuxuu yahay dadkiin mucaaradka? Doorashada fiiri waxaa la qabanayaa doorasho dowladda Soomaaliya ay ogoshahay maamulka hadda kursiga haayo uu ku qanacsan yahay lagala tashanayo lama rabo qofka kursiga uu ku fadhiyo inta dhinaciisa doorasho uu qabto asigana doorasho kale uu qabsado laba doorasho inay ka dhacdo Koonfur Galbeed lama ogola waxaan ogolnahay oo aniga aan raali ka ahay doorasho dowladda federaalka Soomaaliya especially madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ogoshahay maamulka hadda xukunka hayna ay kala tashanayso wixii siyaasi ah oo maankooda siinaya in maaragtay election ku dhisan ilbaxnimo ay galaan waxa ka horeeya abaabulka nimankaas aan horey u sheegay
17 sano abdoodi kobciisay dhaqaale ahaan iyo military ahaan nimankaas in iska dulqaado umba maaragtay nabada Soomaaliya tan koonfur galbeed iyo tan guud ahaan dalka Soomaaliya ku hagaagaysa marka siyaasiyinta waxa u furan hal wiji halkaas wijina wuxuu yahay in ay nimankaas ay la dagaalamaan doorka hadda siyaasiyinta koonfur galbeed ay qaadanayaan ka waran Muqdisho waxa maanta ka dhacay shirar looga hadlayo xaaladda doorashooyin ee dalka iyadoo muddo kursiga ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed bal ka waran hadalkaas ka soo yeeray mucaaradka Koonfur Galbeed ma u dhan yihiin Muqdisho shirka madicin aan ku soo siyaasiyiin horay madax ugu soo ahaa dalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka kooban laba beej iyo bar soo saareen oo qoraal ah waana tiimkii ku shiray Dikaal Hotel madaxweynaha Soomaaliya kula shiray ra'iisul wasaariyashii hore iyo gudoomiyashii hore ee baarlamaanka soo maray waa aqriyay dhinaca reer Koonfur Galbeed waxaa kaga jira Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari iyo Sharif Xasan Sheekh Aadan oo dhaqdhaqaaqii Koonfur Galbeed ku saabsanaa ay Xasan Sheekh Maxamuud ka rabeen ku soo hungoobeen meeshaas kale ay ka buskiciyeen marka in maaragtay madaxweyne goboleed ay la dagaalameen dagaalkiisa ay wax ku heli waayeen haddana madaxweynihii weynaa oo dagaalka argagixisada ku jira ay u sii fuduway madaxweynihii weynaa oo Soomaaliya dhan xukumaa ay soo tabar u heli karaa marka de iska qoraalo war murtiyeediyo iyo war saxaafadeediyo wiligeeda la soo saari jiray kan maanta soo baxayna waa qaas marka wax buuran oo saameen ah hadda dagaalka lagu la jiro argagixisada ku reebay ma jiro iyo dagaalka Koonfur Galbeed ka socda walaalow odayaashii la rabay inay hoggaamiyaan intay magaalada Nairobi ku shireen ay waxay dhaheen Al-Shabaab lama dagaalami karo iyagoo Cabdicasiis lafta galeen u jooga Koonfur Galbeed tusaale aan ku siinaya hadda ani musharax madaxweyne Koonfur Galbeed aan ahay magaalada Jilib inta aan tago nabad ugu ma soo noqon karo oo nimankaas ayaa maaragtay dhibaato ii geysanayo maalin hore magaalada Baydhabo aan tagay dadkayga la soo shiray xaruntayda campaign-kan tagay si fiican aan maaragtay hooshay u soo qabsaday cid wax i dhaxdana ma jiro marka adaa ku weydiinaya magaalada Baydhabo iyo magaalada Jilib miya isku mid ah say u hadlayaan odayaashaas miisaan siyaasadeed kuma sameeynin waxay soo saareen war saxaafadeedka magaalada Nairobi ka soo saareen qodobka afraad ku jira Cabdicasiis lafta galeen oo jooga Cabdicasiis lafta galeen isagaa diyaar u ah inuu la dagaalamo tan kale dawladda Soomaaliya waxay ka dhaxday Koonfur Galbeed ayaa laga dhahayaa Koonfur Galbeed siyaasiyiinta waxay ahayd dawladda Soomaaliya hawsha ay ka wado deegaanka Koonfur Galbeed inay garab ku siiyaan see berri markii nabad la helo cid hadda gacanta ku hayso shaqada ayaa berri ka faa'iideysa see berri rabaan dadka inay u xukumaan dadka deesan maanta ka dulqaadan dhibaatada aan ka dhaxgale waxaad qayb ka ahayd siyaasiyiintii Nairobi ku shiray markaasna qayb ayaad ka ahayd dadka Cabdicasiis oo meesha ka bixinay doorasho la qabanin in Koonfur Galbeed shabaab laga xoray karay san jirin marka hadda sideed ku leedahay ma waxaa jira heshiis lagu la galay ama kulamo aad la qaadatay madaxda oo laga xaliyay ani iyo gudoomiyashii hore especially Maxamed Mursal magaalada Nairobi isku aragnay waxaan ku kala baxnay ajanda sameynta shirka Nairobi aan ku kala baxnay waxaan ogaa ajandaha ay iyo warbuurtiyeedka ay soo saarayaan inay ku soo dari doonaan qodob kamid ah qodob la dagaalanka qawaarish diidaya marka meeshan ku kala baxnay aniga war murtiyeedkoodana ma joogin ajandahooda shirkoodan waa kasoo istaagay intii ka dambeysay ayaga intay maaragtay dhuusamareeb aadaan Xasan Sheekh kula soo shiraan xamar kusoo noqdaan haddana dhuusamareeb kula shiraan haddana xamar kusoo noqdaan waxaas dhan meermeerkaas dhan kuma jirin aniga ayaga ayaa maalinba meel diyaarad u saarnaa sida qof tahriiba ay amal marka shaqul kuma lahayn war murtiyeedkaas ay magaalada Nairobi ka soo saareen ani shaqul kuma lahayn nimanka maalintaas ay diideen la dagaalanka qabaarishta ay ku xireen Cabdicasiis lafta galeen iyo qabaarish waa isku mid maalintaasay wadada qalleexdeen waxay ahayd inay hawshan abaawulka qabaailaadka ay wadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kala shaqeeyaan la dagaalanka qabaarishta beriyanka ay shaqul kuma lihi odayaashan
marba ee Soomaaliya iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadka Koonfur Galbeed wax u hayeen marka wixii bari ka dambeeyshay waxay ahaayeen soo ahaadaan barito ani ayaga isla ma socono wax ay yihiin shaqo kumali ma baale joogaan shaqo kumali siyaasiyintan mucaaradka ah waxa ay doonayaan in doorasho la qabto deegaanada Koonfur Galbeed oo in doorasho la qabto ay ahayd haddana waxaa jiray heshiis ay golaha tashiga qaran ay galeen waxa ka dambeeyay heshiis ay madaxweynaha Soomaaliya la galeen waxana ay madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyeen in uu heshiiska uu la galay uu baalmaray marka la eego dhinaca Koonfur Galbeed in doorasho laga qabto Soomaa ahayn maadaama ay Koonfur Galbeed wili ka bilaaban dagaaladii shabab lala gila dadka heshiiska siyaasadeed magaalada Baydhab ku soo galay anaa kamid ah 17kii bishii January ee sanadkan hadda dhamaanay 2023 ayaan ka baxnay magaalada Muqdisho magaalada Baydhab aan joognay 17 maalmood dadka heshiiska soo galay anaa kamid ah meeshaas heshiis furfuran kama dhicin qolo diyaarad xamar ka raacday hotel diirada horyaal ku degtay meesha maxbuus ku aha 17 maalmood hal hotel ayaan ku jirnay qofna nooma soo gali jirin qofna banana nooma bixi jirin horta qolada dhahaysa heshiis siyaasadeed ee magaalada Baydhab ka dhacday 4 February sanadkan 2023 waxa Baydhab ka dhacay wax lisku hoos galiyay ahaayeen mooyey heshiis siyaasadeed kama ahayn waxa space la siiyay madaxweynaha Sheekh Maxamuud oo ma aragtay qorshihiisi waqtigaas ahaa inuu maanta wixii uu wado oo fuliyo gobol kale uu ku mashquulay maanta Koonfur Galbeed soo gaaray maanta di heshiiskii la soo gaaray oo beenbeenta ahaa la fulin lahayna waqtigii Koonfur Galbeed uu ka shaqeyn lahaa iyo doorashadii operationka isku soo aaday marka space-kii la siin lahaa madaxweynaha ayaa meesha ka maqan soo madaxweynihii space u baaday marka madaxweynihii la heshiyay ahayd madaxweynkii way ka diideen inay la hadlaan odayaashan waxay leeyeen qof kursi ku fadhiya oo ciidan leh oo wax kasta leh siyaasadu waa farsamo farsamo dhan ma ogolaayo waxay rabaan Cabdi Axiis lafta galeen in diyaarad Baydhab laga soo saaro xamar la keeno ayaga mid ka mid ahna Baydhab la geeyo sidaas la yiraahdo doorashadii way ku dhacday Koonfur Galbeed macquul ma aha waxaa loo baahan yahay election sax ah iyo jabigiisi iyo waqtigiisi in la qabto kaasi wuxuu ahaa Cabsi Taar Xasan Cali oo ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed oo Muqdisho shirkii maanta ka dhacay ku eedeeyay mucaaradka Koonfur Galbeed ee qaybta ka ahaa inay ka soo horjeedaan dagaalka lagu jiro Al Shabaab Allahu naxariiste waxa magaalada Muqdisho ku geeriyooday maanta Abwaan Xasan Gareed oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed ahaana mulahan iyo muusigiiste waxana abwaanka oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa bahda fanka ay aad uga murugoodeen geerida ku timid abwaanka waxa ay kaga tacsiyeeyeen dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo bahda fanka geerida ku timiday Abwaan Xasan Gareed Abwaan Xirsi Dhuux ayaan wax ka weydiinay taariikhda abwaanka Soomaaliyeed ee Abwaan Xasan Gareed ee magaalada Muqdisho maanta lagu aasay Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Ilaahay uu naxariisto Xasan Sibriye Afrax Xasan Gareed Xasan Gareed waxaan ka aqaanay hadda intii aan fanka ku jiray waa aqaanay waa fanaaniintii ugu horeeyay ee Soomaaliya waxaa la dhigi karaa gruubka ugu horeeya gruubka ku xiga inuu yahay jaclaay waa la xamiisaha ninka ragga ugu laxmada badnay waa fanaaniinta ugu waaweyn maxuu ahaa hadda dalka caanka ka ah inta badan laxmadooda ninka sameeyay oo ay ka mid tahay Iba Nuura oo Mareen Marsal ku jirto oo maxuu ahaayey yacni Maandeeq ku jirto oo ku jiro Magool ku jirto oo fanaaniin badan yacni inta badan muxuu ahaa Xamada inta badan sameeyay ee ragga heesaga sidaas oo kale heesad badan codeeyay sidiisa kale waa nin farsamo ahaan kabanka tuba laxan kale sameeya waxna matali karaa marka Xasan Gareed doorka uu fanka Soomaaliyeed ka soo qaatay waa door ay iga fiican yihiin inay sii sharaxaan raggii hawsha la bilaabay oo Saciid Xarawo iyo ay ka mid yihiin Cabdi Nuux Yuusuf hase yeeshee anigu xilligii aan bartay
يمانت أنت كذا حيسا إن كان المقلع وجروا عيفان كصاب عليات كورنتيسا يوم هو كبرنتيسا يهور مرنتيسا أدي أدور لهانتي مهوها مركز السوق هذا اللي حميسته أفكه هو الرجاء وقفك بالآن كمركز السوق هذا هو حسن كريد هو بطنه أنت حسن كأغنى إن شاء الله التاريخ ده هو دفن السوق على سجن ما روي دين ومشان كلاي صعيد حروي عبد الله حيش على تكون في عينين لكن هيسا أول حمي وفرنديين وحن كذا السوق هذا كراه هيسا لاليس وهي بنور قادو يعني أنت أصاب محوها هيسا سخرية جدا كده البرشاد الصومالية تكون فلان محوها روانتي بركة هيسا أي هي بقادو لن أسجع سمي أنت بدل أسجع سمي مقول هيسا بدل قادو أسجع سمي وحن سهد محوها على لو كود دور لها لاليس دو شيريو لاجي حرر دير لانجي بيكوت على لولا ينتميلو واقعت أبوان وقدم بنتي مركا ما فنك ومبكش خينجري هرمان انتي سا مصر روايضا هنا وسمينجري الحمد انت بلان بالروايضا الله سمينجري والروايضا مركا للدياريو خوفك أبوان كامها لابوركا مركو عريضا غرا وشاكدا غرا ساة قاربا الله غرا ساة مركا الله غرا لو حكو كهول غرا ننك اللي حميستها وعدك وصمالي الروايضا لكن ننك أزو عدك الدياريو كداني اللي يرهي ساقا سيئو حفظان عدك مركا يساق عدك حفظان أي أحد من الميزيكي سوك حفظان ميزيكا مركا اللي حميستها نوع عدك وشغل يسوك kasi wuxuu ahaa abwaan xirsi dhux oo ah gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka warbixinayay geerida ku timid ee Allaah naxariistay abwaan Xasan Greed oo magaalada Muqdisho lagu aasay waa hagaag saaxiibyal marka la kulantay abonaya dilaynahay markana mucaaradka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland uu qorsheynayo muddo kororsi inuu sameesto iyadoo ay ku eedeen in kicin dadweyne uu ka wado magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ay mucaaradku sheegeen inuu wado abaabul ciidan iyo mid dadweyne madaxweynaha Puntland oo iskaga horkeenayo mucaaradka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland waxa ay sheegeen in uu lacag ku bixinayo sidii mucaaradka iyo iskaga horkeen lahaa dadweynaha baraha bulshada iyo qayb walba oo ah dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland iyadoo ciidamada qaarkood ay mushaar la'aan haysato dowladda Puntland oo warka soo saartay damaca madaxweynaha maamulka Puntland ee uu ku doonayo muddo kororsigana waxa yiraahdeen Rahmaan Rahiim dowladda mucaaradka Puntland war murtiyeed dowladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka kadigida iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maran hababinta siyaasadeed sidoo kale dawladdu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqeynta badqabka iyo wadajirka bulshada nafya maalba dawladda mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo maran hababinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda waqtigeedu dhamaadka yahay ay dadka Puntland uga weecineyso waaqaca jira iyo tubta toosa waxaan marag madoonta ah in madaxweynuhu xiriir la sameeyo deegaanada kala duwan ee Puntland isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisa caalwaaga ah isla markaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar oo bulshada isaga horkeenayo taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay soo marinayaan bulshada magaalo ku wada nool halka taa bedelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada mushaar la'aanta ah muddada dheer sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku hawlan yahay abaabul ciidan suu dagaal dalka u geliyo waxana taas cadeyn u ah shirarka joogtada ah ee uu ka wado talisyada ciidanka sida taliska ciidanka daraawiishta ee kontane afraad la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sareysa gaar ahaan kuwa hawlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garoowe kuwaasoo geystay khasaare aan wali laga soo kaban waxayna arintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis muddo kororsina uu ku xalaalaysto waxaan ku kalsoonahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroor si toona aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed waana wado maristeeda hore loo soo tijaabiyay oo aan la mahadin
dalladdu waxay boogaadinaysaa soo dhaweynaysaa baaqiyada kasoo yeeraya wax garadka Puntland ee mas'uuliyadda iyo fariinta wanaagsan xambaarsan. Baaq. Dalladdu waxay dadka reer Puntland ugu baaqaysaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Sidoo kale waa inay xoojiyaan amniga, ilaaliyaanna xasiloonida deegaanada Puntland. Dalladdu waxay garowsan tahay in dowladda Imaaraadka iyo Puntland uu ka dhaxayo xiriir soo jireen oo taariikhi ah, waxayna bogaadinaysaa taageerada ay Puntland siiyaan. Waxaanse ka digaynaa in ciidanka BNBF oo ay gacanta ku hayso loo adeegsado caburinta shacabka iyo awood maroorsi. Waxaana aad uga xunnahay inay ka qayb qaateen dagaaladii boosaaso iyo garowga ka dhacay, laguna waxyeeleeyay dadka shacabka. Haddana loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dagaal hor leh. Waxaa warmurtiyeedkan soo saaray xubnaha dalladda mucaaradka uu ka mid yihiin kow urur siyaasadeedka mideeye, urur siyaasadeedka horseed, urur siyaasadeedka shaqaalaha, urur siyaasadeedka dhallinyarada, madasha siyaasadda Puntland, madasha sarreynta sharciga, golaha badbaadada Puntland, golaha samatabixinta Puntland, midowga musharaxiinta Puntland. Dhammaad waxuu ahaa xubin ka mid ah dalladda mucaaradka Puntland oo ka warbixinayay warmurtiyeed ka soo baxay dalladda mucaaradka Puntland oo ay kaga hadleen dhammaca madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani oo ku doonayo muddo kororsi inuu ku sameysto jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland. Qaybii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaad dhageysanaysaan saaxiibyaal, markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii kala maan. Wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya? Afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas. Adna maxay kula tahay? Noo waranagu horan u qoonee aqoonsi baan doolina. Adna habartayni ninki aroso adeerkayna leeway. Waradna maxay kula tahay? Dowlad dhexe oo sal adag. Oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe. Adna maxay kula tahay? Boowe aa federaal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an. War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa? War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane. Oo duciyey Allay leedahay. War kala maane mahankiyo waqti uu aadmigii hawl ku dhiirade hadafkiyo walow ay rajadu noo hirgali doonto kala maan hunguri kuma rabniyo haybad iyo faane harka galay markii loo safteen hadalka tuuriyeyno hindisaha bilowgeeda iyo hilinka mawduuca inagoon hareer marin wadada heli ogaanteena habka lacanka heesaha markaan dhab u hadaafayno dadka qaar hawada kala socdiyo hirarka moobeelka hafiskaga dhexbeysho la tahay haaba iyo qaade ma soo oga haraadkiyo dhibkan hawsha loo maro hayeeshe hanba jira ka weyn higsi caanimo han fadhiyalkadiis iyo ninkan hoos warka u dhugane haliyeeyada micnuhu dhaadhaco hadafka taageersan hambalyada in dheer garadka iyo shacabka noo heelan hadii jeerna hiilkiyo ducada nala hareer taagan ayaan ugu haliilno dartood la harjadeynaa habeen quramadeynaan tixaan loo hamoon qabin heeb heeb la sheegtiyo habar habar ma joogte haween iyo rag maantaba yaynaanu kala harin urwaaga dhaxgashayne dalab waa horseed iyo abwaan soo hal gamay waaye cadaw noo heshiiyo markuu horor u goodaayo laabta kama hingoodeen sidii aar hamaansaday bashiir dheere heesaha qarniga kuma halgaadeen waaqlana hargeysiyo berbera kama hooleeleen axmed dheere hooyaala gabay hagac ma siiyeen maday waa haliyay nala jiriyo howlkar daacade abdullana hidaha kama tagayo heerka maansada hawdiisa haa iyo markaan hugunka raacsiino ayuunbay hulaabtii ruucbi uu naga hadaafaan inkastoo la wado hubo inuu hibo ilaah siiyay hab isaga u gaariyo halkuu shirib la joogaa hadii eray hanaankii sharciga lala hareer qaado ama hadafka guud iyo wadada naga habowsiya dhaxtuur halisa hawshana qulbo harasa keenaya warhankooda qaar hoos u dhiga shacabka noo heelan ujeedada humaagiyo intuu hagaayo mawduuca isaga hoggaanka u hayo hooska maamula hadal meesha aan qaban ninkii kulahankaag maaga horta guurahe iyo canaan hubanti weeyaane adduunkuna halkii lagu ogaa waa ka haajiray hardan iyo waxa dhacay ifkan lama heshiiyane hal daqiiqo la iskuma ogola hanse iyo jiife in markaan aflays kaga hanjaba hadalku soo dhaafiye halis noqotay xajadu nafta Allah isku haystaa mar haduu haliyay niman aqeen horay u soo sheegtay waxaan uga hanweynahay adduun heerki waa baay Allah ila maxaan uga hanweynahay adduun heerki waa baay oo yiri hareeraha adduunka dabaka holcaya wartabka maanta ka holcaya adduunka waxa ugu xanuun badan eelka halka qoys oo isu muuqdo oo dabkay kala qaada jireen aqaladoodii ku gubaya boo Israa'iil iyo Falastiin ba hadda eelka dhigaysaanin war kuwaas laftirkooda dabka ka baxaya waa calool xuma kale laakiin anuu hadda waxaan kaala hadlay dabkan ka horaya shabeelada dhexe
ee dadka qaraabada isku leenayaan ee cadawgu isku dirayso oo ugu cimri dheereysto dulmiga uu dadka ku hayo wareerka aqalada iska gubaya ilaa shabaab aan ka dambeeya oo wax la gubay hadaa aragto shaqada dad baa iska leh warbaahin maqli jiray wixii xun ba naf iyo shaydaan baa loo tiiriyaahay waayahan dambe wax allaali wixii xun oo dhaca shabaab iyo shaydaan baa korka laga saara war waxba ma ogidin eelkan dabka ka dhex socda siyaasad baa ka dambeysa oo log ino la eeymiyo afka iyo idinka aan deerna ilaaheena fari irsaagad luguba u yoona irid laas qolawn ilaaheena noorebay islaam oo halis eeymiyo warba wax dhabanada iyo siyaasinta ka soo jeeda shabeel la dhaxe bay tagaanina kala aamiyan dadka eelka isdilaya war maana nimanka kooran siyaasad baa ku jirta iyo banziinka hoosan ku dhiibo hayaana oo eelka isdilaya danta siyaasadooda ku dhex jirta maxay tahay war danta ugu weyn ee siyaasiyintu ka raadinayaan qaraabadu markay shabaab la dirir lahayd oo deegaanadooda ay xoreysan lahayeen in ay iyagu isdilaan waayay kadibna ay warbaahinta la soo istaagaan xasan sheekh dagaalkii waa ku fashilmay war shabaab dagaalkiisa in xasan ku fashilmo danta ku jirta hawaa maxay istaacada dalka qabsanaya ma oo hadda dadka sidaa u fakaraya yey xukumayaan bari inay matalaan rabaan war talo markii fool xuma dhacday ee daqofa dhinac buu la aaday shabaab iyo siyaasad markii laga soo tago waxa meesha joogo isdilaya ay waa dad aan kala guureynin oo aan kala tageynin oo dhalasho iyo dhig iyo deegaan ka dhaxeeyo barina waa la sheekaysan doonaa oo culadu waligeed ma jireyso kaad maanta qabiil ahaan iyo jufaan u dilaysana waa gacantaadii oo jarayso waa ki bari ku heli lahaa oo ku anfici lahaa marka wariye dhamaantii solka waxaan kula talinayaa walaalka dilo doo qofna darajo kuma helo dagaal sokeeyana laguma ciil baha ciil bu kordhiya warba wax badan waxaan ka maqli jiray jeebada shabaab waa jidhaa madax ku joogta warabaan in geel labaad koor wuxuu yiri allah yaa is garabsada kullay kalama guurtaan wali gaal leeray musuraasana nisa laaydana hatta heshiye wargogoshii burka darimay saddexda bilo taalay horta xagee ku dambeysay oo maqawda maqashii waxba u qaban bay ahayd war shariifii uga tagay war warqada siyaasiyinta ka soo baxday xasan iyo xukuumadiisa looga soo horjeeday sheekh shariif baa ugu horeeyay waranina wali baa arfaday dooyi adab leh deer i madu leh doon i lugun dad dhaladiya ayna nis dabar goyna ilaahay daa u sheena waxa kulli xaal cusub leh iyo sheekh shariif iyo cali guud laway iyo madaxda kale oo deegaanka ka soo jeeda dadkana bari codka ka rabay inay xukumaan waxa aad doonaysaan iyo waxa meesha ka socdaa ismalaha waana kala duwan yihiin baan leeyahay war maxaad u la yaabaysaa ragga tirinaysaan dhiiga dadkay wax ku noqdeen war madaxda deegaanka ka soo jeeda kaba ku tukade ma ku jira arya naga joog waaqlow dad badan oo kaba ku tukade war dad kun walaale is dhamaayo hayaan lanki dar ku rooga arwaay ino daarti oo ku guuleeno dalal bilaan ee dajiyo qaramada mid ay guro ka dabar sidoo fade war xalaa kulli xaal haday siyaasiyiin tahay iyo haday culimo tahay iyo haday dhaqan tahay iyo haday wax garad kala tahay dadka deegaanka ka soo jeeda waxaan kula talin lahaa dadku haday dhamaadaan dhirta ma xukumeysaan arriyadaha samade abdullana waxa uu yiri oo nin eed geela iska oogo ilu ma dhowrto ilkaale nin eed geela iska ooga ilu ma dhowrto ilkaale war kala maanay war ma haysiine SSC qaatumo waxa loo aqoonsaday maamulku meel gaar ah oo federaalka ka tirsan hayaa wal wal weyna miy isku dhaxyaacdeen warba waxa SSC bidlaan bay ka tirsanayde madaxweyne saydeen meel gaar ah tashaday war wasiirka arrimaha gudaha fiqi oo hoggaamiya SSC firdhiga dhinac taagan yahay ayaa ku dhawaaqay SSC inay maamulku meel gaar ah tahay federaalkana ka tirsan tahay war balbaliyeeb muxtarafki Soomaaliland bay SSC loo leexi oo baa admis ma loo dirayaa si ay u xoojiyaan difaaca oo bashiir uma buntilan baa weerar qaadi rabta war la saana banaan baxa ka socda maamulka lagu dhawaaqay lagu taageerayo war wala weynay arrinkaasi qaranimada Soomaaliland baa lagu burburinayaa raalina ka noqon mayne Muuse Biixina waan aqaan ayga walle tan oo kala ma yeere dowladda Soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa waraaqda arrinta madaxweyne dani baa lagu xumeynayaa buldaan lama aqbali doontee buldayo buldaan kuldayo sidee dowladdeedu tahay war maamulka SSC intay hees ka samaysanayaan waxay si ku meel gaar ah u sii qaadayaan maanto kalana madaxa na furan war maxaad wax qiraysaa SSC hayso waaleeyeen miyadan maqal SSC gaabin mayso gadaal u laaban mayso iyo qaar kale oo badan arriyadaha fiqh iyo firdhiga minay maamul cusub feermeeyeen waafiday faadaaralkiye ya farxaya seful maado waafiday faadaaralkiye ya farxaya seful maado war kala maanay geego juug juugdi langan baahan malek do ani in binaw ya geegma oo dhagan sidoo qortaana madayow do ka do baxay iyo hadow san bixin ba hadda adaanka war sugo u hayna maday horta muxuu nagu aadeen ma naga u diidnay war mayshi bay dhaba war ka soo baxay war ma madaxweyne lafta gareena shabaab fiiriyay war gala galag diima doono ma goranay war fayl ani siin hay oo dhagan sadi kala ngayna geedaga binahay wariya yaa kugu dhagan war ka soo madaysido war maroodo ban habahi balanbaal magariya madawiin hasin sheegagu
xudura dikari ariga madaxweyne wuxuu durmiyan go'doon sanayn boo ma irku mareemsa dhulka war madaxweyne ma go'doomo mawaalantii war xudur madaxweyne tagay abdi qasim kadib ma arkine say wax u jiraan maroodi binaa habay basin aray dawladu usmay kale maray soo haytan ma atmad wiinaga wujigi lamaad oo dagaalka alshabaab billaaway waana gobolku xudur ilaa hatta dikari arantaasana ku billaawo hay go'doon santii yonay xudur yonay konfer galbeedashal go'hon meedhi doonto haaji qamsiinta laga seeday yonay gaar demerka warayaalaha buribiyal inshalbahay ili bugday ka biga aswa ka diiday waraysal wasaari hore xasan cali khayr xudun markuu tagay hadal ka hor wuxuu yiri reba koole hado waaga marti si wasay hado waaya siinta farax sitina dabadeed lamada heesay wuxuu yiri oo dan iyo dowlad baan ahane oo dan iyo dowlad baan ahane waraan hal waaqlo wal mooshidi laasanad unun hasin ku tabna isna ku tabteena galan masiin ka jarto geeg waliba xudur laga gaay tan al sheegas ma to kare baaliyalo lillee langi hura huro hubugda asaro e langi hura huro hubugda asaro buk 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 ariya madayo beriga iska ila u daya dareena galay dadki berkasan tuden anina ku doorsame walo doron ala sheegay wareerowdoyo wanini wareerowdoyo wanini burbo ninki maday hawa doobiyay ma wuxuu beeni raba al shabaab nugda mayti eber kiwelo wardareen damaade ha allab lag hoostay hoola jimaaytay walhum malsheegne hadhow hasanow jibaab mahayne yamaro hayta warwajiga koobaad ee dagaalku dir shabeelle iyo galmudu wali kama soo dhamaane wajiga labaad ee koofur galbeed laga bilaabay muxuu yahay waree waa duusantay madaxweynuhu hir shabeelle iyo galmudu kaliya madaxweynuhu ma ahe Soomaaliyo dhan uu yahay kuwaasna waqtigoodi waa ka faa'iideysta waayeen warbawo jubaland goor ma wareega haya koofur galbeed markay ama ka faa'iideysta fursada ama sida galmudu iyo hir shabeelle ay ishaafalatayso ayu jubaland wareegaya beeniga bakool aad dhahayaal waan ku faa'iideysadaan dhalyaana goolka warde gooc cadan goor mu tagaya warmaday oo aan gool iska dhali ama ka faa'iideysto buda wariya kanag soo afka taas yeede ariga madayo budkaaga ma aqaane madaxweynuhu markuu naga soo tagayay oo soo sagootinay waxaan u maleeyahay inuu noo soo laabo doono laakiin aduu soo noo noqon muxuu noo sheeg way markay heeri fandaal kala dhaceen batiisan ari jartay wariya waan intay garanayay way dhaaftay galmudug macala calbay qaadeen baa waday wax qabsanayaan in imisa laag joogay warada galmudug ma qeylahay dadka doobiyan dhiseyna oo hadda horeyntii madaka doobiyo kale noqotay ariga anigu bariga waxaan la warramay la ahay tacsiya badana ii taale koow saaxiibkay la xamiistihi weynay حسن سبريا افرح حسن قريت الله هو نحريس لما ايدديت حبي عمر محمودنا الله هو نحريستو سدح لمده دنعي قرابديدانا انت كلمه متي سغد متي الله هو نحريستو داوعنا الله عافيه انت سهرتنا ولالتن مده الله غرانسيو ور الله هو نحريسته حسن قريت لحمده عجيبك هاي لو حاسوسن دونا وها كميدا هويو الى انت الدنيا هو باشي kama baxdeeno walaalaha naxariis Hassan Gareed laxmaniisa lama koobi kare hadda qeyl la aan sida ma isku qabla misawa qasna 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 ariga marxuum lama xantay dambigiisa allah dhaafe tumar ko ka tagayo daaymada arurta dadka iyo dalka ba samee allah ayo ka deeqsi allah ayo ka deeqsi habti kala manay ahayd oo aad barnaamijka xaq horeysii ku dhigaysanaysan saaxiibyaal wadaana saaxiibyaal barnaamijka xaq horeysii kala socotay idaacada kulmiye magaalada Muqdisho way nigaa inta barnaamijka tawada ku jira waxaana soo siinaya aniga oo ah Sayid Cabdiraxmaan Cali inta barnaamijka mid lacana ku kulmi doono nabadgelyo kulmiye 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 kulmi